gudoomiyaha hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faisal Cali Sheekh oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in roobab dabeylo wata ku soo wajahan tahay qaybo ka mid ah Somaliland, waxaana uu digniin u diray bulshada ku dhaqan deegaanada ku teesan xeebaha, meelaha kutimaha iyo biyomareenada. Roobabkan dabeylaha wata ayaa waxa la sheegay inay ku soo wajahan yihiin gobollada Sanaag, Saaxil, Awdal, Murudjeex iyo Salal. Gudoomiye Faisal Cali Sheekh ayaa waxa uu ka warbixiyey xogta rasmiga ee ka hayaan duufaantaasi. Waxaanu jecelnahay inaanu shacabiga reer Soomaaliland la wadaagno xogo ku saabsan dhinaca saadaasha oo ay hay'adaha caalamka ee saadaashu ay sheegayaan 8-ka saacadood ee soo socda inay jiraan roobab dabaylo wata oo la filayo inay ka yimaadaan dhinaca waqooyiga badda India, Suqadara ay soo maraan, Puntland ay soo maraan, qaybo badan oo Soomaalilandna runtii ay gaadhaan iyaga oo roob iyo dabaylo meelaha qaar dabaylo wata. Saasi darteed waa waajib runtii hay-adda NADFOR saaran in ay bixiso digniinta hore ee xaalad kasta oo la odhan karo dhibaatay dadka ku keeni karta inaanu wargelin aanu dadweynaheena shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino roobabka la filayo saadaaluhu ay sheegayaan la filayo inay roobabna runtii ay wataan oo laga filayo gobollada Sanaag, gobolka Saaxil, Murudjeex, Awdal ilaa iyo muxuu ahaa Salal. Waxaan uga digaynaa runtii kalluumaysatada iyo maraakiibtu inay ka taxadaraan badda oo iska ilaaliyaan muddada uu dabaylahaasi ay socdaan oo khatar gelin doona nafta dadka wata iyo hantidaba runtii khatar gelin kara. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadweynaha meelaha xeebaha ee lagu dabaasho, meelaha godan ee biyomareenada noqon kara inay ka fogaadaan, sidoo kale meelaha daadadku ay maraan inay ka fogaadaan. Waxaanu runtii ku wargelinaynaa dhammaan barasaabada, meeyarada, gudoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka, taliyaasha ciidamada kala duwan in ay digniintaas runtii ay ka wada qayb galaan si feejiganna runtii aynu uga warhayno inta xaaladaasi ay jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inooga dhigo mid barwaaqo ah oo roob iyo nimco ah, maadaama ay iminka ina soo foo saartay runtii abaaro ay jiraan. Dhibaato haddii aanay imanin alxamdulillah, laakiin haddii aad degnaan uu kugu helo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato badan uu inoo geysan karo. Saas darteed waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland, xukuumad, oday, haween, cid walba bulshada qeybaheeda kala duwanba inay runtii digtooni ay muujiyaan oo meelaha biyaha u dhow oo dhan runtii ay ka fogaadaan. Roobabkan dabaylaha wata oo loo bixiyey gaati waxaa la filayaa inay 48 saacadood ee soo socda in ay soo gaadhaan Somaliland, iyaga oo u badan doona dhinaca xeebaha. Sidaas darteed waxaan rajeynaynaa in digniintaas qof waliba uu ka feejignaado meelaha godan iyo meel kasta oo ay dhibaato ku imanayso. Digniintaas aanu ka hay-adahan bixinaynaa, waxaanu rajeynaynaa Ilaahay inuu khayr inooga dhigo. Guulad Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees